waa xeradii laga kaxayay wasiirka cadaaladda oo aanu geynay baran xeradaasuu yimi xeradaa ciidankii joogaa kaxayay anaa taliyii hoggaaminayay ahaa baran baan geeyey wasiirkiina hadda wuxuu yidhi ciidan ma jiro waa beeshan beeshan maaha ciidankii soomaaliya ragga baa jooga waa ururka labaad iyo hurintii taliska degan waa ciidankii ka soo goostay maamulka jeegaanta kuna biiray ciidanka puntland saraakiishii oo dhinac taagan waxaa jooga saraakiishii guutada xafiiskii howlgelintii saraakiil buula oo hurinta taliska ka mid ah ururkuna anaa taliya ururka ahaa haddana anayba taliyihii goobta ah oo ciidanka waa xerada intaa leego dhistakaale tignikadii baa taalla isla wuxuu yidhi xero jirta maaha wasiirka cadaaladda soomaalilan wuxuu yidhi calan baa la saaray foojariya waa ka calankii puntland halkaa ka babanaya ishii bugtay ku bikacso ciidankiina waa kaa calanka waa la rogay kii soomaalilan buu ahaa kan puntland baana suran oo liidkii soomaaliya u sarreeyo sinis beliefin ishaa kuu macalina wax soomaalilan la yidhahda oo tanka jiraana ma jiraan waa puntland dalku waa puntland mala soo geli karto totolomiitu yacnaa qoraxdaas waxa weeye gacantu ma qari karto annaga warkayga waa cadyahay annaga warkayga waa cadyahay waxaanu ka soo wareegnay jeegaantaas waxaanu usoo wareegnay ciidanka puntland taas waa taa warkayga waa cadyahay indhihiina waa ku aragtaan waxaa intaa igu heeliyay wasiirku wuxuu raacay hadalkii nuux buu raacay ciidankani waa ciidan waa wareegay wuxuuna ka wareegay jeegaanta wasiirku waa degdamada ka wadnay baran geynay oo ka soo celinay ciidanka uu dacaydaynayo waa madaqadii uu ku faani lahaa oo u dhashay ankii puntlandna waa kaa gadaalkayga suran waa beriyey weeye xerada tanu waxa weeye xeradii ugu horreysay sanaag maxaad ibraahim cigal baa ogaa ma joogo beeshin haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa rag wax walba leh oo majority ah oo muuqda calanka hortiisa ayaa jooga si toosana waxay ugu wareegeen puntland taasu waa taa tan labaad wasiirku dee war ma hayn ninkuna haddaanu war hayn bad oo warramo bad buu galaa wax badan oo beena buu sheegay raalli anaga ahaado odaygu qulaan isbig buu ku bartirayey iya ahay taasu waa taa